habeen wanaagsan saaxiibayaal halkan waa raadiyaha iyo tv ga city waxaan ahay guux qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray degmada warsheeq ee gobolka shabeellada dhexe shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga arrimo dhowraan oo looga hadlay maamulka degmada xudur oo war ka soo saaray aroosyada ka dhacaya gudaha degmadaasi xilli halkaasi ay ku soo kordheen falalka amni darada ah taliyaha qaybta todobaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo kormeeray furimaha ciidanka ee degmada cadaado iyo ciidamo fara badan oo la gaarsiiyey deegaanka ceel dheere ee gobolka galgaduud qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu aynaa saaxiibayaal warka habeen ee raadiyaha iyo tv ga city aniga guuxa ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal waa habeen khamiis ay sii baxayso jimco ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 1-da bisha 4 sannadda 2022 waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada warsheeq ee gobolka shabeellada dhexe halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey xildhibaano wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkan heer shabeelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmada warsheeq ayaa halkaasi ku soo dhaweeyey waxa uu kormeeray cusbitaalka degmada warsheeq oo indhaindhayn uu ku sameeyey iyadoona dhanka kale uu u mahadceliyey bulshadii halkaasi ku soo dhaweysay oo maamulka uu ka mid yahay waxa uu dhagaxdhigay kawaanka malayga ee degmada warsheeq waxaana bulshada uu ku booriyey inay iska kaashadaan dhanka sugidda amniga isagoona sheegay in mashaariicyo dhowr ah oo markaasi loo soo wado gudaha degmada warsheeq ay isdabajoog noqon doonaan gaadiid qaboojiya ayuu sheegay in halkaasi la gaarsiin doono waxaana sidaasi oo kale baaq uu u diray dhammaanba hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb qaadan kara inay iyagu qayb weyn ka geystaan horumarka dalka gaar ahaana maamulka heer shabeelle arrimahaas iyo kuwo kale oo dhowr ayuu ka hadlay waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood usoo dhaweyseen waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ilaahay idinka abaalmariyo waxaa kaloon ka mahadcelinayaa isku duubnida bulsho weynta degmada warshiiq sida isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan waa uga mahadcelinaya waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahaay laba qaybood oo ahaay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaano xaaladda guud ee ka jirta degmada warshiiq labadaas oo ahaay ujeedkayna safarkayna labadaas qodobo u ahaay waxaan rabaa inaan idhaahdo bulsho weynta degmada warshiiq waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin mashaariicda waad aragtiin waa bilaaw mashruucaan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood qayb waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga qaybuna xoolaha maanta mashruucaan waa mid ku saabsan badda dhinaca badda ku saabsan waayey waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagaxdhigii iidana dayactir ka socda degmada labada qaybood oo ahaay insha allah mashruucan waa ballaaran yahay waxaa imaanaya insha allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii waxaa imaanaya shabaagadihii waxaa imaanaya doomankii wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala badda waayey insha allah haddii la raalli ka noqdo mashaariicduna sidaanay isu daba socotaa hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa laakiin bulshada ku nool guud ahaan heer shabeelle gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn horumar ma imaanayo waad arkaysiin warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeya siday u ballaaranayso iyo mashaariicda waaweyn ee ka fulayso waxay ku timiday ilaahay amarkiis iyo nabadgelyadoo lagu dadaalay iyo dadkoo dhinac isula jeedo ee waad ogtihiin heer shabeelle degmo maanta consalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jira degmada warshiiq kuwa kalena waa rajaynaynaa laakiin dadaalkiinay ku timiday bulsho isjecel bulsho inay wax isla qaybsata rabto waxna qabsato ayaa consal dooran karto consalka faa'iidooyin badan uu leeyahay horumarka uu qayb ka qaadanayaa iyo qofaad idinku aad ku kalsoon tihiin inaad dooratiin oon dekireeta ku imaanin faa'iidooyin badan ay leeyahay consalku waa rajaynaynaa degmooyin kaloo dhiman ee heer shabeellena inay sida iyaguna isu dooran doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hogaami doonaan haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waqti kululaad joogtiin mashaariic badanaa isoo daba taallo waxaa la idinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed inaan colaad dambe iyo dhibaato danbe ina deegaanka ka dhicinaa la idinka rabaa dadku waa dad walaala waa dad ahala
واحد دقيقة وح كجره درس وناك إيه ولا التنمو إيه إسحش مينا أنفع إيسو ومدحينا دولت قبلت كيرشبة اللي حالي قد لابي حسين شركة دولة الله أيها قلاء وزيرة حكومة فدرالك أه صماليا يا لوغها الله يا رمضة وراوي كمي ديين دورشو ينك كوفيد سقالية طبعا إيه دعوة ضبطة كلب حيسي دولة صماليا يو كينيا رئيس الوزراء جمهورية فدرالك صماليا يا شركة قدومين يي وحانا وغورين لغو صوب بندقي iyo warbixinnada looga dhageysay ra'iisul wasaaraha isagoona soo bandhigay dadaalada ay wado dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadiisa iyo halka ay marayaan kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay wada qaateen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka musharrixiinta u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa mucaaradka waxaana uu soo bandhigay inay ka go'antay xukuumadda in dalka ay ka dhacdo doorasho dhanka kale waxa warbixin looga dhageystay ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dalka مهدي محمد قوليت قدر إساوانا صوبا نغي دعوة ضبضة إيو سيدو كله رجادة موقتة إيه سوماليا لانشاها ما يكون ملكي دونتو بدا ما داما كينيا إيادو إيه سنكا قيب جنين دغي سيغا سيدا سيوو كله حالة دا كوفيد سيغال يطبان إيه سيوين لوغة دودي مامولكا دقمدا حدر إيه قبل كبكولا إياه وركسو ساري عروسيادة كدعا يقوده دقمدا سي إساوانا شيغي إن آن عروس هالكاسي كدعا يقاديد كاللو أديكسن دونو lagu soo koobay kaliya saddex gaari wixii ka badanna sharci darro ay tahay isla markaana ay sharciga la tiigsan doonaan Zakariya Usmaan Cabdi maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa amar ku soo rogay arasida ka dhaca gudaha degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool kaasi oo uu sheegay in aan arasida lagu arki karin wax ka badan saddex baabuur wixii ka badnaadana ay keenayaan amni xumo gudoomiye Maxamed Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xudur ayaa sheegay in kaliya loo ogol yahay arasida in ay wareejiyaan saddex baabuur oo laftigoodu uu sheegay in laga diiwaan geliyo xafiiska degmada waxaana intaasi uu raaciyay in laamaha amniga ay amar u qabaan in ay xabsiga dhigaan wixii ka badan saddex baabuur oo arasida loogu talagalay in ay wareejiyaan dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in arasida xabad aan laga ridi karin haddii ay dhacdo laamaha amniga ay amar u qabaan in ay xiraan arooska iyo aroosada oo aysan geli doonin wax aroos ah waa sida hadalka uu dhigay ee waqtidan dambe way habadatay dhibaatooyin badan oo nabadgelyo humsheeno oo ku madalta hadda kormadii oo barnaamijyadaas aroos la soo beeleeray aroos way baan ka talagalnay maamul iyo dhammaan liin ka talagalay in sid baabur ku badan maana aroos liin ku wareejin barnaamijku sida ay runtii waqtidan dambe way baargaanay anii qaab durban dire orooskii daba dareereen oo bajaadooyin iyo mootooyin fara badan daba dareereen baabuurka sidiidii baabuurinka talgalay horey linka dalgalay baabuurkii ku zaayde mase mootadii ku zaayde lama amniga way baa ka amarnay anii la haqoobada sidiidii baabuurna liis garay baabuur hebel iyo baabuur hebel yaa orooskaas wareejiye ugaaw bluuska la diwaan geli markora baabuur diwaankaasan galnaayeen in oroos wareejin karo baabuurki oroos wareejiyay diwaan galnaayeen laarga dambiilu ay baabuurkaas i daraal shay harag waay mootadi daba dareeras uu naaragna mise bajaati daba dareer uu naaragna lama amni go'a marka gabaana ani mootas mise ngaayna bajaatas go badan liire ganaal la dhow baaburkii oo inta mootel ninka talagalne orooskaas ninka talagalne sidiidas baabur hadii mootel ku wareejiyo qofka sid mootel in ogoli hadii bajaad la ka soo sid bajaad aan golna hadii baaru in la ka soo sid dil in ogoli wal ku baas in la gel kar dimbiil waay ogaysiis ka soo bafadane aniga qaat magaalada waan dhan geliid dhan geliid hata qof ma haysana saaduna taadanaan walaay ku dambooy way waa mi ogolini ani maana rooskas baartaas liis ka tabo kew bajaas dab dareeran mi ogolini may kare mamnuuca roosa balik gemo kromale rooska balik gemo hal hab balik de rooska balik gemo lama amni i dhamaan ma koy go'an ka deeri ani roosku siga qof ko roosad iyo ranto rooska lamadiyo anti rooska san galna ballan waa arantii Zakariya Usmaan Cabdi raadiyaha telefishinka city Jowhar
deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka waxaa ka socda tallaalka COVID-19 iyo dadaalada looga hortagayo xanuunkan sii faafaya ee COVID-19. Maamulka Hirshabelle waxa uu ka mid yahay maamulada dalka dhabaan waxaa ka furmay tallaalka COVID-19 qaadashadiisa madaxdii qaar ayaa qaatay oo maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ay qayb ka yihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Hirshabelle ayaa iyagu qayb ka ah dadka qaatay. Ilaalada saldhigga degmada Jowhar ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan gudaha degmadan ugu qaatay tallaalka COVID-19. Sagaalsiman Xasan Maxamed ayaa warbixintan soo koobaysa. iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka bilowday tallaalka xanuunka COVID-19 isla markaana ay qaadanayaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa qaatay ciidamada booliiska gaar ahaana kuwa ku sugan saldhigga booliiska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyagoona safaf dhaadheer ay u galeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in saraakiisha hore ay u qaateen maantana ay qaateen ciidamada booliiska gaar ahaana kuwa ku sugan degmada Jowhar. Maanta waxaan halkan kasoo imiday shaqaalaha caafimaadka ee COVID-19-ka waxay ka tallaaleen ciidamada cudurka kahortaga tallaalka ay qaadanayaan ciidamada booliisku. sidaa la socotaanba markii la tallaalay shaqaalaha caafimaadka waxaa ku xigay ciidamada booliiska. annaga waxaan ka qayb galnay maalinta furkaan la tallaalay saraakiisha. maanta waxaa la tallaalay ciidamada booliiska gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar. si habsami oo wanaagsan oo qurux badan ayay u socotaa shaqaalahana waa uga mahadcelinaya boqolkiiba boqol waxaa la tallaalay umalaatiradooda ilaa boqoliyo waayo umalayaa inta dhiban insha allahu ama xormoodo tigi doonaan ama mahada laguma doonaa annaga maanta maadaama annaa booliiska booliiska wax shakiya dhexdiisa kama jiraan sidaa la socotaan booliiska waa wacyiga sheegaya wuxuu si fiican u qaatay yacni maaragtay tallaalka haddana insha allahu inta dhiban waxaan rajaynaynaa inay sidaa ku dhamaato. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar. Galmudug waxay ka mid tahay maamulada dalka cadaado. maamulkaasi Galmudug ayay ka tirsan tahay waxaana socda dadaallo lagu doonayo in markaasi lagu xoojiyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray furimaha ciidanka ay ku sugan yihiin ee degmada cadaado. taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa kormeer shaqo ku tagay xeryaha ciidanka xoogga ee ku yaala degmada cadaado ee gobolka Galgaduud waxaana kormeerka taliyaha uu ahaa wax ka ogaanshiyaha xaaladda ciidanka iyo dhiirigelintooda. waxaana taliye Maxamed Cadow Cali Sanka uu ka dhageystay saraakiisha iyo taliyayaasha xerooyinkaasi sida ay u socoto shaqada ciidanka xoogga dalka ee deegaanka. waxaana dhageysiga kadib taliye Sanka uu ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay sii wadida howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. inaan cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah aasaaskii qaybta 12-aadna taariikh weyn ka galayso waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda si runtii warbixinadana aan ula qaybsanno wixii waajibaad oo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo shaqooyinka ka socdana inaan qaybayn ku sameyno. saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka si cadaalad ula dhaqmo. ninka xaq leh xaqiisa qarinina, ninka dalcaad leh ninka darajo leh, ninka u baahan fasax, ninka xanuunsan ha qarinina, ninka xunna ha qarinina. askarta cadaalad ha loo sameeyo, kan xun iyo kan fiican ha la kala saaro. yaa intaba yaan isu dhex qaldin. teeda kale guula idin rajeynayaa, caafimaad baan idin rajeynayaa. bil Ramadaan waa soo socotaa. yaa ha la iscafiyo, caloosha la isku furo si fiican, difaaca iyo qeyrka si ugu soo socdo si aan u gudanno, aan gacmaha isqabsanno. muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Galmudug ka soconaya howlgallo qorsheysan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka iyo dhiirigelinno loo sameynayo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dadaalada lagu xoojinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laguna dardargelinayo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee xilliyadan ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka
maamulka gobolka Banaadir iyo meelo kale oo fara badan oo ka mid ah gabi ahaanba Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan oo dheeraad ah ayaa la geeyay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud halkaas oo amniga deegaanka ay ka sugi doonaan ciidamadan. Waxa warbixinta soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad ayaa ciidan dheeraad ah geeyay degmada Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada cutubka 15aad ayaa ciidamada ka dalbaday in ay adkeeyaan amniga deegaanada, isla markaana ay ka hortagaan falalka amni darada ah ee marmarka qaar ka dhaca deegaanada Ceel Dheere. Madaxa howlgelinta guutada 15aad cilmi maxamed ah wahliye ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay sugaan amniga deegaanka. Deegaankanu waa deegaan amniga, habeenaan soconnaa, maalin baan soconnaa, mana aragno wax laga sheegayo meesha. Qawaarijtana waa ku daba jirnaa, raadkooda unbaa laga sheegaa waddanan dhaweyn, ayagana insha allahu mar dhow waa ka qaadi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inayna garab istaagaan. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheer iyo Duqa Dhuuse Mareeba ayaa si wada jir ah ugu sheegay in shacabka deegaanka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidankan. Ahan meeshan wax amni darre la yiraa ee ka jira deegaankan inta u dhexeeda caasimadda iyo Ceel Dheere, inta u dhexeeda Gurceel iyo Ceel Dheere, deegaan nabada waaye, wax dhibaata oo kama jiraan. Ciidamada guutada u wada taagan waa u jeedaan saraakiisha meeshay fadhiyaan gibigood, bulshadii u heelan gibigood waa u wada jeedaan. Waa dad tuuga ah oo qowlaysata ah oo Ilaahay Rasuulkood aan aqoon oo khaa'imeena oo dadka iyo deegaanka raba inay dhibaan. Dadkan waxay mudan yihiin, wax umadda mudan tahay, dhib ka jira deegaankana ma jiro. Marka waxaan rabnaa in wixii dadkan ay lahaayeen lasoo gaarsiiyo ciddii deegaanka wax ka bixisa. Oo maaragtay Ceel Dheere aan ka howlgelina waa lala xisaabtamaya, ama deegaanada ku saabsan noocaas oo kale oo ku dhowdhow. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo maaragtay tuulooyin badan oo ay hoos yimaadaan. Zakilaaf, Raadiyo ee Telefishinka City, Jawhar. Aad ayaa umaadsantahay Zakariya. Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka weyn ee degmada Beledweyne waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto daawo la'aan iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim u ahaa bulshada halkaas ku dhaqan. Haddaba maamulka cusbitaalka degmada Beledweyne ayaa warka soo saaray, waxaana uu sheegay in cusbitaalka uu ku dhow yahay in albaabada la isugu dhufto. Marka la warbixintaana ay eegto Sagal Siman Xasan Maxamed. Maamulka cusbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay ka jiraan gudaha cusbitaalka magaalada Beledweyne. Ma jirto hay-ad ama dowlad gacanta ku haysa kuwaasi oo geeya dawooyin ama qalab kale oo looga baahan yahay cusbitaalka si wax looga qabto bulshada gobolka iyo tan degmada Beledweyne. Kusimaha agaasimaha guud ee cusbitaalka Dr. Cabdixaliim ayaa sheegay inuu xirmay cusbitaalka kadib markii ay meesha ka baxday hay-addii gacanta ku haysay cusbitaalka MSF, taasi oo keentay in cusbitaalka uu shaqadii gabo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa cusbitaalkan maanta dhex taagannahay oo intaan leeg wax maanta oo cid garab taagan oo kaalmaynayso oo kaalmo siinayso ma joogto. Ugu yaraan dhowr sano maxaad isbitaalkan uu faaruq yahay. Marka waxaan codsanaynaa cid walba oo isbitaalkan wax la soo gaari karto intay rabtaa la ekaatay inay maxaad la soo gaarto, maxaa yeelay ummadda magaaladan ku nool baaxaddeed aad u weyn tahay. Meesha keliya ee lagu soo hiranayo ugu weynna waa halkan. Meeshaana haddii aan loo helin maxaad fanki iyo taageerada saxda aan loo helinna, dadka dhibaataas waxay wada saameyn doontaa dadka magaalada ku nool. Marka maxaad mar labaad waxaan codsanaynaa cid walba oo wax ka qaban karto isbitaalkan baahidiisa inay maxaad nala soo garab istaagto. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Aad ayaa umaadsantahay Sagal. Gudaanna saaxiibyaal, intaas ayaan jeclaan aan ku hakiyo warka habeen ee Raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo guuxa ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada waa saaxiibkii Yuusuf Abubakar Ibrahim. Intaan ku kulmi doono warkankii saxigana isma dhaafno.